gudoomiyaha kuxeenka labaad xilbanaanta sharafta leh dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii waqtiga aada u yar iyo maanta oo maalin taariikhi ah bisha 3 December 2018 ay tahay maalin taariikhi ah golaha shacabka jamhuuriyadda reer soomaaliyeed sida ku xusan qodobka 82aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku meel gaarka marka golaha shacabku baarlamaanka federaalka uu gudoomo sharci qabi ah golaha shacabku uu meel marin karaa isagoo wax ka bedel ku sameeyey kadibna u gudbiyaa aqalka sare si uu ansixiyo dhammaantiin waxaad haysatiin oo maanta maray waxa waa aqrinta 3aad hindi sharciyeedka dib u eegista sharciga lambar 6 ee 3 December 1999 sharciga howlgabnimada xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida wax iyo waxaydin dulmarayaa keliya waxyaabaha muhiimka annagoo dhagaysanay soo jeedintiinii akhrinta 1aad akhrintii 2aad kadibna sameynay wadatashi dadweyne oo 2 maalmood soconayay oo aan wadatashi gelinay dhammaan xubnaha ciidamada qalabka sida iyo shacabka soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan si ay talada uga dhiibtaan sharciga maanta idin hor yaalla waxa weeye sharci ka turjumaya dhammaan aragtiyadiinnii iyo aragtida shacabka soomaaliyeed oo sharci aada u dhammaystiran ah oo si aada u qurxoona loo soo diyaariyey waxaan rabaa inaan runtii halkan aan uga faa'iidaysto aru mahadceliye guddiga difaaca golaha shacabka waqti aada u fara badan geliyo gudoomiyihii halkan iga horeyna uu yidhi runtii muddo 1 sano ah ayaan sharcigan ka soo shaqaynaynay maantana waxaan jeclaan lahayn markaa sharcigani aan sixinno maadaama ciidamadeena qalabka sida ee maanta hadda ay furinta ku jiraan waxyaabaha waaweyn baa idin dul taabanayaa keliya inaana maanta lagu kala dareerin annagoo aan codsanayno in loo ansixiyo anoo og qodobka 1aad ee xeroosaadkeenna marka akhrinta 3aad marayo laakiin waxaan codsanaynaa oo aydin ka codsanaynaa fadlan xildhibaano sharafta leh in maanta naloo ansixiyo sharciga ciidamada sharciga lambar 6 ku saabsan 9aad hadda waxaa idin taabanayaa qodobada isbedelkan ka sameynay qof walbana uu haystaa diilahayd iyadoo la tixgelinaya baahida loo qabo in la casriyeeyo sharciga lambar 6 ee soo baxay 31 December 1999 sharcigaas oo lagu maamulay howlgabnimada xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida sida ku xusan qodobka 136 ee dastuurka meelgaarka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyadoo sida kalena looga dan leeyahay u hoggaansanaanta sharciga xambaarsan qiyimka ilaalinta kana turjumaya ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed si loo saanqaado xaaladda iyo waqtiga dalka ku sugan yahay hadda haddaad fiirisiin cutubka 1aad waliba qodobka 1aad kulli waxa weeye qeexitaanna weeye waxaan qeexaynaa gunna waxay tahay ciidamada qalabka sida waxay yihiin mushaarka salka wuxuu yahay ku tirsane wuxuu yahay sanduuq oo ah waxaa loo jeedaa sanduuqa howlgabnimada xasilinta iyo hibooyinka sanduuqaas waxaa weeye sanduuqa kusoo darna weeye gudan iyo waajib sharci xubin wasiir wasaarad howlgabnimo macnaha idinka aqrisan kara dhammaantiin halkan ayay ku qoran tahay waxa weeye qodobka 1aad waa qodob ka hadlaya waxa weeye qeexitaanna weeye qodobka 2aad isna wuxuu ka hadlayaa waxa weeye wuxuu ka hadlayaa xubintiisi xiriira u dhammaystirta 25 sano ama ka badan oo adeega wax xaq u leedahay aba marka ujeedaa kow waxaan fiirinay markiina loo soo gudbiyey dalkana ognahay loo baahan yahay annagoo salka uga dhigaynay sharci marka la sameynayo 2 shay ayaa muhiima waxaa la yidhaahdaa affordable and sustainable ma la awoodi karnaa oo macnaha dowladda soomaaliya oo dowladdeena soomaaliya ma awoodi kartaa mana la sii wadi karaa labadaas annagoo mataqaanaa maaliyadeed ayaan salka uga dhignay in dowladda soomaaliya ma awoodi kartaa sharcigan marka waxaa weeye sharci runtii waqti la geliyey laga fakaray annagoo fiirinay in dowladda soomaaliya awoodi karto marka qofka marka taasaa muddada u dheereynaa marka qodobka 2aad halkaas wuxuu ka hadlayaa waxyaabihii weyn qodobka 3aad waxaa waaye bilaabid shaqo ka tegid sharaf iyo sumcad kadib marka inaan idiin dul istaago male dhammaantiin sharciga idinka ayaa haysta qodobka 7aad oo haddaa fiirisi bejka 4aadna waxa weeye da-da howlgabnimada oo wax badanaan ka bedelnay qodobka 8aad qodobka 8aad gunnooyinka da-da baahida gaarka qaba marka walaalayaal xildhibaanada sharafta leh runtii idinkaad iyo hor yaallaa maanta waxaan aaminsanahay inay tahay maalin taariikhi oo golaha shacabku ay taariikhdu xusi doonto inaanu garab taagana macnaha anigu waxaa idinkala hadlaya waxaa waaye sawirka weyn
sharciga waa idin horyaalla idinka ayaa haysta shaki kama jiro in loo baahan yahay sharcigaan ansixin sharciga mar qalabka sida weeye qof walba wuu yaallaa isaga ayaa isaga aqrisan kara maanta ciidamadeenna dagaalka furinta ku jira inay maqlaan in ciidankiina aan garab istaaganay maalinna weysaa la socotiin anu halkaa ugu tacsiyaan dhammaan ciidamada qalabka sida intaryihii qaybta 12 April iyo baanduulihiisii lagu dilay iyagoo shaqo qarab gudanaya qoysaskoodii maanta waxay og yihiin qoysaskoodii inay helayaan xaqoodii weyn in maanta askariga yuniformka xidhan uu ogyahay markuu dagaal ku dhinto in qoyskiisii ilmihiisii laga fakarayo markii uu dhaawac noqdo oo uu dhaawac noqdo in dowladdiisu aysan hilmaameynin si taxadar leh oo anagoo salka uga dhigayna wax la yihahdo dowlad Soomaali ma awoodi kartaa annagoo salka uga dhigayna ma la sii wadi karaa annagoo meelo badan fiirinayna ayaan sharcigan maanta gacantiina ku jira ayaan waxaydin ka codsan lahaa xildhibaano sharafta leh waxaydin ka codsan lahaa sida guddoomiyaha guddiga difaaca uu yidhi anoo soo koobaa idinka sharciga waa haysatiin muhiimada waxay noo tahay inaad noo raacisaan oo aad noo ansixisaan maanta aad iyo aad ay u mahadsantihiin.